habeenkii markay tahay ay bixi jirtay si xoogaa cuntada loo soo siiyo gurigeeda u soo qaadaysay ilmaheeda u keenaysay muddo dheer sidaas markay ahayd bini'aadamku waa iska garan kartaa ilaahay unbaa adoonkiisa kaafin kara qof waliba hadduu xoogaa ku wado wax ku siiyo hadhow waxaa imaanaysa xoogaa inuu culays dareemo markaas dadkii waxa meeshii ayuu ku qayliyay ku dhahay adiga saacadana cunto soo doonatay waqti la isku imaado munaasibkeeda ma ahan waad qaldantay haddana wax lagu siinayo ma jirto iska bax gabadhii iyadoo niyad jabsana iska soo laabatay gurigii ilmihii iskaga soo laabatay marka inta ay jidka kusii jirto iyadoo aad u qalbi xun ilmihiina aan wax u sidinta ilmihiina ay wax ka sugayaan baa waxaa la yidhi way miirbeeshay se iskula hadlaysay maryanay maanta waxaan hayaa qiso ciwaankeedu uu yahay wax yar bixi wax badan aa heshid waxaa la yidhi hadda kahor waxaa jirtay haweeney ninkeeda uu ka geeriyooday saddex caruura ayadoo haysata wadanku wuxuu iska ahaa xaalad adag maysan shaqaysan jirin ilmaheedina way yaryaraayeen waxay iskala daalaa dhacaysa caruurteedii waxeeda ilaahay sidau u quudiyaba si kastaba ha noqotee ugu dambeyntii waxay go-aansatay inay meel yaree khudaarta ku iibiso samaysato meeshii ayay ka shaqaysanaysay waxeedaas iska iibsan jirtay ilaahayna uu ka irsaaqaayay gabadhii way xanuunsatay waxaana ku dhacday inay shaqaysan weyday ay aada u jiratay maalin maalmaha kamida waxaa soo booqday nin xaafadda maxay aheeto xoogaa nin koox xoogaa ugu hanti fiicanoo dadkuna ay aada u qadarin jireen ninkii haddii uu u yimid xaaladoodii markuu arkay ayuu wuxuu u ballan qaaday cunto kasta ay cunayaan inay ka qaataan maqaayadiisa cuntada maqaayad aada u weyn ayuu lahaa ninka bes habeenkii markay tahay ayay bixi jirtay si xoogaa cuntada loo soo siiyo gurigeeda usoo qaadaysay ilmaheeday u keenaysay muddo dheer sidaas markay ahayd bini'aadamku waa iska garan kartaa ilaahay unbaa adoonkiisa kaafin kara qof waliba hadduu xoogaa ku wado wax ku siiyo hadhow waxaa imaanaysa xoogaa inuu culays dareemo aad iyo aad sax marka maalin maalmaha kamida isagoo maqaayadi jooga ayaa waxaa la yidhi gabadhii ayaa timid iyadoo cuntadii rabta markaas dadkii waxa meeshii ayuu ku qayliyay ku dhahay adiga saacadana cunto soo doonatay waqti la isku imaado munaasibkeeda ma ahan waad qaldantay haddana wax lagu siinayo ma jirto iska bax gabadhii iyadoo niyad jabsana iska soo laabatay gurigii ilmihii iskaga soo laabatay marka inta ay jidka kusii jirto iyadoo aada u qalbi xun ilmihiina aan wax u sidinta ilmihiina ay wax ka sugayaan baa waxaa la yidhi way miirbeeshay se iskula hadlaysay jidka markay jidkay ku dhacday way xanuunsatay dad muxsiniin ahaa u imaaday gabadhii waa la qaaday waxaa loo qaaday gurigeedii bes dhowr maalin adiga muddo saddex maalin ah ayay meheradii ka maqnaatay marka meeshii ninkii maalin maalmaha kamid asoo iska jiifa ayuu banaanka usoo baxay wuxuu arkay maqaayadiio aan socod badanba lahayn fikir intuu meel la fadhiisto wuxuu go-aansaday inuu cuntooyinkana bedelo oo cuntooyin sidii hore ka taya fiican xoogaa sameeyo lacagtiina uu qiimo dhimis ku sameeyo si macaamiisha ay usoo laabtaan asagoo sidii ku fikiraaya ayaa waxaa kusoo dhacday gabadhii haa markaa wuxuu u wacay nimankii meesha ka shaqeynaya wuxuu dhahay heblaayo goorma idinku dambeysay maya wuxuu dhahay heblaayo xalama nii timidoo cuntooyinkii wax kamid ah ma siiseen maqaad marka waxay dhaheen saddex maalinba noomeysa imaanin waana saddexda maalineysa maqaayada dad fiicanba imaaninba markiiba dareenaa galay wuu baxay gurigiiu tegay gabar yaroo ee dhashaa ka furtay mase guriga gebigiisa wuxuu ka kooban yahay hal qol markuu gudihii soo galay uu la hadlay iyadiyo xanuunsan oo jiifta islaan gabar dariskeeda oo iskaga arxanfalaysay oo unaxariisanaysaa la joogtay markuu weydiiyey waxay tidhi habeen noocaas ahaa jirtay iyadoo ilmaheedii waxay cunaan usoo weyday kadibna habeenkii miirbeeshay wayna xanuunsatay dee dadka wixii tabartooda way u sameeyaan laakiin ilaa hadeertaan xanuunkiiya la jiiftaa
ولها هذا مركي عرقت ويكون فرح ذي يذا حوج أنا كقيرة وتي وحي أشوف سمي يبان أنت هراء علمي هنا وحي فرحين أنتوين أي وحي وصوخ هذا وسيء هل كي أيو قبل كرالي كليه وحاونا أبلن قاضي إنه وحولي بقى عنا يعني مصاريف تريركو إيو قويسكا إنه كفالة خاضي وبحين دونو داوة ذيدي إن وحي أودي سعودان وقاوين كارا وسمايو حوغا لعقي عن تدينه سيدي وكينا مركا قبل يو دعيس وحي كتري إلهينا إرساقا دادا يعني إلهينا حولها هكو بركيو رسيق واسع عن الله كسي بس لينكي إساقو فرحسن أيو قبل يكا سوالابتاي مقاياد دي مركو كسوالابتاي با داد أيا بحاو ماشي قارنا وحي بسوغا يا انت لفراخين أي قوة وحونا يا بحا يا سيئ وفرستان هو يا برو محا دعايو ده داد كان بحي أهاي يعني مركو هوري زحمة دا وحو بأملاي بإنا بوق ماشي كدا نيوانك دال يراد مركو ويديان وحي لين أنا قد تقعون تاينا سينين وقو جوغان marka waxay dhahay ilaa goormeysa noqdeen hadda muddo laba saacadood ah waana loo buuxaa xitaa cuntooyin aan ku maareyna ma heen marka wuxuu soo xusuustay laba saac koor markii uu gabadhii ilmaheeda ka farxiyo wax u geeyay inay ahay markaas wuxuu ogaaday in Allah subhanahu wa ta'ala hada adoonkiisa aad wax siisid isagana uu wax ku siiyay ha marka sadaqada waa ajeeb oo ilaahay leeyahay adoomadeedii wax isiiya wa akhridullaha qardan hasana marka la dhahayo yani ilaahay asagana waga ma baahna deyni ama laakiin waxay tahay adoonkayga wax si aanigana wax ku si marka adma aad yani adoonka ilaahay maskiinka aad saacidaysid fuqurada aad wax siisid hanti kasto aad haysid wixii aad ka bixisid kaamana qusmaay uu ku ziyada laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddaan $3 haysto $1 hadda aan sadaqaysto laba ii hareeso macnaheeda saas ma aha wixii aad haysatid marka aad wax ka bixisidna ilaahay ayaa kuu barakeynaya horta bushraay marka aad wax bixiso bay wax ku soo galaan sida xaqiiqda ah marka aad wax sadaqaysatana ilaahay kuma moogo oo ku siinaya waxaan ku soo xasuustay qiso cajiiba habeen habeenada kamid a caalamka dabcan waxaa jiro wax la aruuriyo tv-yada tv aan daawanayay wiil baa soo wactamay wuxuu yiri dad qof baa wax loo ururinayay markaas wuxuu yiri waxaan haystaa $1 wuxuu yiri waana soo diraya yani qofkan wax loo ururinaya baa soo diray qof dabcan oo lixaadkiisa aan dhammaystirnayn bay ahay cajiib bay la noqotay yani qofkan marka lasoo waco niman waaweyn baa soo wacayo $10 siinayo $1 baan haystaa uu yiri oo maantana aan shaqaysta aniguna wax ma haystu yiri laakiin ilaah baa wax siinaya waxay noqotay in dadka soo wacaya dib ninkii la yiraahdo wiilkii halka $1 sadaqaystana intaas buu leeyahay wiilkii xanuunsanaana intaas buu leeyahay ay lacagtiisa kor u dhaafto $10,000 wiilkaas oo halka $1 sadaqaystay marka ilaahay haddaad wax yar bixiso wax badan buu kuugu bedelaa wiil odaga maqaaxida lahna sadaqadu way sii kala jilcantaa hooyo aan waxba haysanin caruurteeda waxba u haynin horta ilaahay wax uma weynin oo caruurtaas maalinkay dhalanayeen ilaaha kafaalo qaaday waxay cuni lahaayeen waxay cabi lahaayeen laakiin sadaqada uu siistay way kala tahay sadaqadu dad bay kala leedahay hooyadaas jilcan ee haddana u duceysay dabcan wax yar bixi wax badan aada heshid waa sax alxamdulilah marka haddana waxaaba kusii jirnaado bisha kheyrka qur-aanka lasoo dejiyey sadaqada wax walbo marka waxaan dhahaynaa dadka soomaalida ah gaar ahaan badina soomaalida waaye inta muslimkan oo hadda fahmaysa luuqadan ku hadlayno wax sadaqaysta wax yar sadaqaysta wax badan aa heshiin insha allah dhammaantiinkusoo biir asxaabta c b a t v si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid waw asbuurkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa